وفتي وهو جامني يقدوميها كوميشن كدورشوين كقرن كسومالان عبد القادر إيمان ورسمه وهي وهليا قدوميها كحجن ككوميشن كيوحمنا كلايا ما أنت سو قاره مقالة عرقابه وحنا وفتي عن كهرنتيان مقالة عرقابه سو قاره دولت كقلبه مقالة عرقابه كسود وياي قدوميها كوميشن كدورشوين كيوقف الكسناك ما يروح حجن كدقمة عرقابه يوم مسؤولين كلا وقارنا وحال كاسيك الله أحمد علي به قدوميها كوميشن كقف الكسناك يولي بصار إسماعيل عباس ما يروح حجن كدقمة عرقابه وحنا سو قاره قدومي كوميشن كدورشوين قرن gudoomiyey iyo gudoomiye ku xigeenki oo gobolka Sanaag soo gaaray in badan aan sugeynay aad baan u soo dhawaynaa xalayna gobolku waa gobolkiini ku soo dhawaada waxaan leeyahay reer Sanaag goobi waan soo wada marnay ay gelinno waa qabtaan marka layno yimaado oo yeynaa gabgablinine de aan guntiga dhisis kaga dhigno hadii leenaga badiyay kaad qaadashadii oo ka magaranaysa codkii leenaga batay yaan leenaga qaadanina leenaga badinina inaynu kaadka moogtay aan si fiican u qaadano waxa maanta aynu nasiib u yaranay inaynu soo gaaraan gudoomiyihii gudiga commissionka qaranka iyo gudoomiyaha xugeenkiisii iyo wafti la socda waxaanu leenahay soo dhawaada gudoomiye adiga waftigaagu soo dhawaada maanta waxaanu qaadanaynaa kaarkii cid kasta oo kaarka hore u diiwaangelinta ku jirtay waxa laga rabaa maanta inay goobteedii ka qaadato kaarkii gabagabadina waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha commissionka doorashooyinka Soomaaliland Cabdul Qadir Iimaan Warsame oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland aniga iyo gudoomiyaha ku xigeenku waxay idin cad markaa inaan gobolka awood weyn saarayno oo saarayno in maxay gobolku qaato kaararka si habsami leh u qaato u diyaar garoobo taasaanu maxay idin saari doonaa awood qora wax olola mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa olola xisbiyeysan lama ogola olola beelaysan lama ogola olola qabiilaysan lama ogola qofkaanu ku aragnana waanu xidhaynaa waanu adagnahay waanan ku adagnahay waxaanu idin leenahay waa laydiin fasixi doonaa ololihii bil iyo barba idinka arsan ololihii marka farda waa la sii dayn doonaa hadda halkan waxa weeyaan qarankii baynu ka hadlaynaa qaranka oo wada jira xisbi dowlad iyo commission iyo dadweynaba kaarkeenu inagu yahay ololihiinu waa kaarka qaata Barkhad Maxamuud Geedi Bulsha TV magaalada Ceergaabo.